kulanti wacan oo wanaagsan ardayay. Waa anigoo macalin Xamada idiin rajaynaya meel walbood joogtaan inaad ku sugan tihiin caafimaad qab, nabad iyo farxad. Muuqaalkan aad idinkaga daawanaysaan waa muuqaalkii ugu horreeyay muuqaallo badan oo soo socda oo week walba lasoo dhigi doono channelkaygan YouTube-ka. Haddaba muuqaalkan koowaad ee weekan aad daawan doontaan ama imika aad igala socotaan waxaynu ku dhigan doonaa ama wax yar ka taataaban doonaa naxwaha af Soomaaliga, waxaynan si qoto dheer uga hadli doonaa habdhismeedka awraarta kordhac. Haddaba waa maxay faa'iidada ay leedahay awraartu? Horta marka ay hadal noqoto, wax walba aynu ku hadalno waa awraar. Imikada aan kula hadlayo, wax walbaan kugu soo ogaaday ama aan kugula hadlayo awraaro ayaa ay ka samaysan yihiin. Awraartu waxay qofka ka caawisaa hadlaha iyo dhala hadlahaba inay fahmaan waxa ay ka wada hadlayaan. Awraartu sidoo kale marka ay noqoto qoraal ahaan waa muhiim, waayo tusaale ahaan inkoo kale markaad bayd ama tuduc qoraysid, tuducda aad qoraysid waxay ka kooban tahay awraaro ay ka kooban tahay. Awraaraha ay ka kooban tahayna la-aanteed beydku beyd ma noqonayo. Markay awraar noqoto, awraartu waa muhiim markay noqoto qoraal ahaan iyo ku hadalka aqbal. Haddaba waa muhiim inaad nala socotiin tan casharadan dhigayno, ood qoratid wixii macluumaad aad aragtay inay muhiim yihiin, qabatid wixii waxqabadyaa aynu ku weydiino, waayo fasalkani waa muhiim. Marka aad soo noqotaanna wixii aad kasoo shaqayseen baa laydi weydiin doonaa, waxaana laydinka qaadi doonaa imtixaan tijaabaa oo laydinku eegayo wixii aad soo barateen iyo fahamkiina. Marka la socod wanaagsan. Waxqabadka koowaad. Inta aynan u gudgelin casharka, waxaan rabaa markaad su-aalahan aan kuu sheegay inaad fiidiyowga joojisid ood ka shaqaysid gaar ahaantaada, dabeetana jawaabaha aad eegatid. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa waa maxay naxwe? Su-aasha labaadna waxay ku oranaysaa waa maxay hawraari? Su-aasha saddexaadna waxay ku oranaysaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya hawraarta iyo naxwaha? Waa sax. Waxaan filayaa inaad ka shaqaysay su-aalihii waxqabadka koowaad. Haddaba su-aalahan isla dulmarno. Waa maxay naxwe? Naxwuhu waa qaab dhismeedka ay luuqadi leedahay. Naxwuhu waa qaab dhismeedka ay luuqadi leedahay. Waa maxay hawraari? Hawraari waa koox ereya ah isku tegay dhawaq ahaan iyo qoraal ahaanba macno kaamila oo buuxo laga dhigan karayana sameeya. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya hawraarta iyo naxwaha? Haddaba xiriirka ka dhexeeya waxa weyn erayada isku tegay ee hawraarta sameeyey ayaa mid walba waxa uu kaalin mugle ku leeyahay naxwaha afka Soomaaliga. Tusaalayaal. Aan isla egno tusaalayaasha halkan ku qoran. Warsame ayaa lisa saca. Cabdisalaan baa qabta hawsha. Ubax waa cuntaa bariiska. Samiir baa taga dugsiga. Cabdilaahi baa dila cunuga. Shantan hawraarood ee halkan ku qoranba macnayaal kaamira oo dhammaystiran ayaa ay leeyihiin qofka lagu leeyahay ama lala hadluhu ka dhigan karay. Haddii imika tusaale ahaan aan soo qaado hawraarta ku odhanaysa cabdisalaam baa qabta hawsha, markuu yidhaahdo cabdisalaam baa qabta hawsha, wax su-aalayga ma soo celinaysa, waayo hawraarta markuu yidhaahday waa ay dhammaystirantii waa hawraar kaamil ah. Marka hawraaraha halkan ku qoransan macnihii hore kugu soo sheegay ama qeexitaankii hore, hawraari waxay leedahay macno kaamila oo buuxa oo laga dhigan karay. Haddaba hawraartu laba ayay noqotaa, laba mid bay noqon karaysaa, ama waxay noqon karaysaa hawraar faleed ama waxay noqon karaysaa hawraar magaceed. Haddaba hawraar magaceed maxaa? Hawraar magaceedu waa hawraar mudnaanta siisa magaca ku jira hawraarta. Waa hawraar su-aal iyo jawaabba xoogga saaraysa magaca ku jira hawraarta. Tusaalayaashan hoosta ku qoran ila eeg. Maxamuud baa shida mashiinka. Warda ayaa karisa cuntada. Labadan hawraarood ee imkaynu dulmarnayba labaduba waxay xoogga ama mudnaanta siinayaan, xooggana saarayaan labada magac ee hawraarta ku jira. Hawraarta koowaad oo mudnaanta siinaysa magaca Maxamuud iyo hawraarta labaad oo magaca siinaysa magaca ku jira ee Warda. Haddaba hawraar faleed maxaa?
hawraar faleedu waa hawraar mudnaanta siisa falka ku jira hawraarta. Marka su'aal iyo jawaabba waxay mudnaanta siinaysaa falka. Tusaalahan hoosta ku qoran aan isla eegno. Hani waa waraabisaa beerta. Hani waa waraabisaa beerta. Imba tusaalahan xoogga waxaa la saarayaa falka waraabisaa ayaa xoogga la saaraya. Laakiin magaca hani xoogga lama saarayo. Markaas sidii tusaalaha sida tusaalaha ka aragtaan iyo qeexitaankeed hore u soo aragteenba waxa halkan xoogga ay saaraysaa hawraartani waraabisaa oo falka ku jira hawraarta. Marka labada hawraarood xitaa haddaanad macnaha qaybi karaynin waxaad macnahooda ka dhugan kartaa sida ay u dhigan yihiin. Markaan kuraa hawraar magaceed waxaa ku jira odaa kasaa magaceed. Markaan kuraada hawraar faleed waad aragtaa inuu faleed ku jiro. Markaa waxay ka dhigantay falka ayuu xoogga saaraya. Haddaba su'aal baa isweydiin karaysaa oo odhan karaysaa laakiin maxaan ku kala garanayaa tii magaca xoogga saaraysay iyo tii falka xoogga saaraysayba. Haddaba taa waxaa kaa caawinaya ereyo la yidhaahdo diiradeeyayaal. Ereyo la yidhaahdo diiradeeyayaal. Diiradeeyayaashu waa ereyo inoo sheega inay hawraaritay hawraar magaceed ama hawraari tahay hawraar faleed. Haddaba diiradeeyayaasha afka Soomaaligu waa saddex. Saddexdaasoo kale ah baa, ayaa iyo waa. Saddexdaasi waa saddexda diiradeeye ee afka Soomaaliga ku jira. Haddaba labada ugu horeeya ee baa iyo ayaa waa diiradeeyayaal loo nisbeeyey hawraar magaceedka. Ta saddexaad ee soo hadhay ah waana waa diiradeeyaha hawraar faleed. Haddaba tusaalayaashii aynu soo xusnay aynu dib ugu noqon labada tusaale ee u horeeya dib ugu noqon. Ka hore wuxuu ku odhanayaa maxamuud baa shida mashiinka. Maxamuud baa shida mashiinka. Markaad hawraartan aragtid waxaa kuu caddaanaysaa inay hawraar magaceed tahay waayo waxaa kuu muuqda diiradeeyaha baa. Sidaa awgeed waa hawraar magaceed. Tusaalaha xigeen isla eegno. Warda ayaa karisa cuntada. Tusaalahan marka sidaa hawraartan u eegtid waxaad markiiba garanaysaa inay tahay hawraar magaceed waayo diiradeeyaha ayaa ku jira. Sidaa awgeed waxa weeyaan hawraar magaceed. Tusaalaha u dambeeyay noqotay hani waa waraabisaa beerta. Hawraartan diiradeeyaha ku jira waxa weeyaan waa. Sidaa awgeed markaan hawraartan saa u eegno markiiba waxa waa inaynu garanaa inay hawraartani tahay hawraar faleed. Marka hawraarta faleedku waa hawraad mudnaanta siisa falka, halka hawraar magaceeduna mudnaanta ay siiso magaca. Haddii intaas aan isku kala garanayna baa iyo ayaa waxay ku sheegayaan inay yihiin inay hawraari tahay hawraar magaceed, waana waxay ku sheegaysaa inay hawraari tahay hawraar faleed. Waase haddaba hawraarta laba ayaa loo kala jabiyaa. Hawraarta laba ayaa loo kala jabiyaa. Labada loo kala jabiyeyna waxa weeyaan faacil iyo ka sheeg. Haddaba waa maxay faacil? Faacil waa waxa wax laga sheegayo ama wixii wax sameynayay hawraarta weeyaan. Ka sheegna waxa weeyaan waa waxa wax ka sheegaya faacil. Waa waxa wax ka sheegaya faacilka. Haddaba hawraartan hoosta ku qoran aynu isla eegno. Hawraartu waxayna oranaysaa ruqiya waa dhigata cashar. Ruqiya waa dhigata cashar. Haddaba ruqiya waxay noqonaysaa faacilkii hawraarta. Ruqiya waxay noqonaysaa faacilkii hawraarta waayo faacilka waxaynu ognahay inuu falka sameeyo sida kaaga muuqataba magaciisa. Aad carabi ahaana badankiina wada ku dhigateen faacilku waa wixii falka sameynaya hawraarta. Falka ku jirna waxaynu dhigataa. Markaa ruqiya waa faacilkii. Ruqiya waxa ka dambeeya ama inta casaanka oo dhan ahna waa ka sheeg. Waxay macluumaad dheeraada ama wax ka sheegayaan faacilkii iyo hawshu qabtay ayay wax ka sheegayaan. Hadda waan isla eegno icraabta hawraarta imika. Markii dhaweydaan idiin sharaxay waxyaala yar baan ka taabtay laakiin imika ayaan isagoo faahfaahsan wax idinka sheegaya. Sidii aan hore kusoo xusay erey walba oo hawraarta ku jira waxa uu door ku leeyahay naxwaha afka Soomaaliga. Haddaba aynu isla eegno tusaalahan soo socda. Maxamed baa hadla fasalka. Maxamed baa hadla fasalka. Tani waa hawraar dhammaystiran
oo macno leh. Hawraartani waa hawraar ka kooban afar eray. Afarta eray ka kooban tahay mid waliba kaalin muglim ayaa ku leeyahay afka Soomaali. Haddaba aan isla eegno erayga ugu horeeya. Erayga ugu horeeya waa Maxamed. Maxamed aslan ahaantiisa waan isla garanayn magac, laakiin kaalin kale magacu ugu jiraayo Maxamed waa faacil. Maxamed waa faacil. Baa, erayga baa ee labaad waxa weeyaan diiradeeyay. Erayga saddexaad waa hadla. Hadla waa fal ama ficilkii hawraarta ku jira. Fasalka oo ah erayga ugu dambeeya, fasalku waxa uu noqonayaa mafcuulkii hawraarta. Mafcuulkii hawraarta ayaa uu noqonayaa. Marka sidan horeydu ku sheegay ama tusaalahanba ka aragtaan, eray walbo hawraarta ku jira door buu ku leeyahay naxwaha afka Soomaaliga. Erey la oran karayo alla eraygaas macna ma laha ama naxwaha meel uu kaga fadhiyay ma jirto. Haba yaraanteena ma jiro. Erey walbo hawraarta ka mid ah waxa uu leeyahay door muhiim ah. Haddaba hawraartu laba nooc bay noqotaa. Labada nooc ay noqotana waxa weeyaan hawraar quman iyo hawraar nasaban. Hawraarta haddaba qumani waa hawraar faleed ama magaceed. Faacilkeeda iyo mafcuulkeedu aanay isku xigin. Faacilkeeda iyo mafcuulkeedan hore usoo dhiganay aanay isku xigin. Tusaalaha ugu horeeya, Sidiiq baa ku dhacay garoonka. Sidiiq baa ku dhacay garoonka. Tusaalahan haddaba aan isla eegno. Sidiiq waxaan ognahay inuu yahay faacilkii hawraarta, garoonkuna inuu yahay mafcuulkii. Haddaynu eegno halkay hawraarta ka kala degeenna, Sidiiqna ugu horeeya, garoonkuna waa ugu dambeeya. Marnaba iskuma xigaan faacilkii mafcuulkii. Sidaa awgeed hawraartani waa hawraar quman. Cabdicasiis waa ciyaaraa kubadda. Cabdicasiis waxa weeyaan faacilkii hawraarta, kubadduna waxa weeyaan mafcuulkii hawraarta. Sidaa awgeed halka ay kala degeen way kala durugsan yihiin, iskuma xigaan, taasna waxay hawraartan ka dhigaysaa hawraar quman. Haddaba hawraar nasakhani maxaad ahayd? Hawraarta nasakhani waa hawraar aan qumanayn. Waa hawraar magaceed, faacilkeed iyo mafcuulkeed isku xigaan. Dhawaaq ahaan waa la fahmi karaa, laakiin qoraal ahaan waa qalad. Markaa ka fiirso tusaalihii hore ama qeexitaankii hore, waxaan ku baahday waa hawraar faleed. Hawraarta qumani waa hawraar faleed ama magaceed baan noqon karay, laakiin tan hoose hawraar magaceed oo keliya ayaa noqon karaysa hawraar nasaban. Aan isla eegno tusaalaha. Garoonka Sidiiq baa ku dhacay. Garoonka Sidiiq baa ku dhacay. Hawraartan haddaan oraah ahaan kuugu idhaahdo wax macno darro ah ama aan macno samaynaynin oo aad ka dhugan kartaa, haba yaraatee ma jiro. Laakiin qoraal markay noqoto waa qalad, waayo faacilkii oo ah Sidiiq iyo mafcuulkii oo ah garoonka ayaa isku xiga. Marnaba ma haysan karayno hawraar, qoraal ahaan ma haysan karayno hawraar uu faacilkii iyo mafcuulkiis ag fadhiisteen. Marnaba ma jiri karayso. Sidaa awgeed qor ahaan laga yaabaa inay sax tahay oo nicidi saluugayni waxaa tiraahday, laakiin qoraal ahaan ma haboon. Imika waxaynu imannay gebagabadii casharkayn maanta dhigan. Marka layliska ama shaqada guri aan rabno inaad kasoo shaqaysaan waxa weeyaan inaad soo qorto shan hawraarood oo quman iyo inaad soo qorto shan hawraarood oo nasakha. Waxaad soo qortaa sidoo kale waxaad soo qortaa farqiga u dhexeeya hawraarta quman iyo hawraarta nasakhan adigoon eegaynin casharka, laakiin isku dayaya inaad keligaa ka shaqaysid su-aasha. Haddaba waxaa rabnaa markaad laylisan kasoo shaqaysid inaad buugaaga Soomaaliga kasoo shaqaysid, si markaad usoo noqotid iskuulka ugu soo noqotid aan dib kaaga urursan karayno eegi karaynana wixii aad kasoo shaqaysay ama shaqadii aad soo qabatay. Waad mahadsantihiin, waa inoo iyo kulanti dambe.